daawada qaybtana waa qaybti saddexaad wararkii wacala dhacdoona sida hurfadii media in gaanka gandoon oo dhan daawadayaal waa qaybti saddexaad waa lixdi bisha waa maalinnimo sidina waa gaanka gandoon waa qodobadii warbixinaha dhinaca dulmaasiyadda caalamka dhan ee falastiinna dhulka la haystay falastiin oo dhibaatada xoogan iyo jubta ay ku socoto xadhigga iyo bahdilka dilka iyo barakacinta boobka hantida iyo waliba in dhulkooda la qaato ayaa gudoomiyihii ugu magacownaa gobolka magaalada qudus ee barakeysan waxaa xidhay oo markaas ay noqonayso baa la yiri markii waxaa la toddobaad ee la xiro ninkaasi yuhuud ayaa xiratay muddo 18 bilood waa markii toddobaad ee muddo 18 bilood la xiro canaan baa la yiri qaif canaan qaif waxaa loo xiray ayaa la yiri iyada oo lagu eedeeyay in dhaqdhaqaaq mamnuucan ee falastiiniyiinta walkaasi ka waday kadibna waxaa loogu dhacay gurigiisa ciidanka booliiska afyaan oo hadlay yuhuud Mark Rosfield waxa uu sheegay in la soo qabtay ninkaasi kadib markii uu ku tacadiyay go'aamada ka dhanka ah dadka reer falastiin inaysan dhaqdhaqaaq iyo waliba wax maamul u eeg aysan ka soo bin magaalada barakeysan ee qudus tani waxa ay mar kale muujinaysaa ayaa la qabqabashada bahdilka lagu hayo dadka markaasi waxaa la yiri reer falastiin madaxa guud ee gobolkaasi oo isagu u ahaa ayaa la arkay isagoo jeebaysan oo sigaar afka ugu jiro oo xoog looga soo saaray gurigiisa waxaa magaaladan la wareegay gacan kooyinteeda yuhuuda ciidankooda sanadkii 1967 dagaalkii 6 maalmood ee kaga bursatay inta badan dalalka carbeed ayadoo wax yar kadibna ku dhawaaqday in ay u aqoonsatay meeshaasi inay tahay magaalada caasimadda u ah yuhuud mareykanka ayaa bishii 2018 ku dhawaaqay inuu safaaradda saalkaas u raranayo kolkii madaxweynaha Mareykanka uu saasi suubiyey halka dagaal socdaan dawadayaal wararkii waxaana dhinaca dulmaasiyadda iyadoo xanuunka faafaha caalamiga ah ee daran ee dadmarka uu aad u sii badanayo isla markaana xanuunkan waa dadmar daawashayna qiimaha leh maadaama aynu oran karin safmar safka inta badan waa taqaanin waa kelmad carabiya saf waa xanuun xanuun 10 qof aan saf noqon kara marka waxaan oran karnaa af Soomaali waa dadmar ama waafaafe daran oo caalami ah intaba haddana waxaa soo baxaya marba marka dhamaysay daraasaado iyo cilmi baadhis hor leh oo ay isku hawlayaan dadka aqoonta dhinaca sayniska ee caafimaadka ah haatan waxaa la yidhi xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada aan cadaaladda u sameyn ragga iyo dumarka waxaana la aaminsan yahay inuu ragga si gaara ugu joogsado xanuunkan oo uu aad ula tacaalo inkastoo dhakhaatiirtu ay tafaasiil asbaaba leh ee ka bixiyeen haddana sida guud waxaaba warbixintu ay sheegaysaa in laga soo bilaabo daraasaad lagu sameeyey dalka Shiinaha oo xanuunku ka soo bilowday dadkii xanuunka u dhintay 208 waxay ahaayeen rag halka dadku ku dhacay xanuunku waaye halka dumarka uu ku dhacayna dumarka u dhintayna ay yihiin 102 taasoo laba jibaar in ku dhow ay markaas is dheer yihiin rag iyo dumar marka ragga badan oo dhintay sidoo kale waxaa la sheegay in dalka Talyaaniga oo asaguna ah dalalka ugu dhimashada hoggaaminaya ugu waaweyn asagana dadka ragga u dhintay 100kii dadka dhintay ay 100kiiba 72 ay yihiin waa adigu 7 iyo bad ku dhawaad 100kiiba 107 iska dhe ay yihiin rag halka 100kiiba 4.5 ay dumar yihiin taasna waa ku dhawaad kala bad ayaa la yiri in ragga halkaasna dadka halka ku dhintana ay markaasi in ka badan ku dhawaad kala bad in ka badan ay yihiin markaasi rag ama ay dumarku ka yar yihiin kala bad ragga dhintay dhimashadooda marka loo eego xanuunka Koonfurta Kuuriya ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xanuunku sidaas iyo si lamid uu sameeyay 104 dadka dhintay ee xanuunka u dhintay 100kiiba waa rag halka la sheegay in dadka uu ku dhacay xanuunka marka la eego dadka uu aafeeyay baa leh xanuunku waxaa badan dumarka ee xanuunku ku dhacay laakiin dadka u dhintay ayaa haddana raggii u badan ragga oo ka yara dadka uu soo ritay ayaa haddana waxaa la sheegay inuu dadka dhintay haddana ay ragga u badan yihiin daraasadan oo ay sameysay maxadka caafimaadka ee adeega caafimaadka dalka Britain ayaa waxaa la sheegay dhakhtarad ka tirsan ayaa sameysay waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ay sabeeyeen xanuunkan waxyaalaha keenay marka hore waxaa la yiri waqaabka aan caafimaadku ku jirin ee raggu u nool yihiin ayaa lagu sifeeyay taasoo la yiri gabi ahaanba ragga waxay u nool yihiin qaab aan caafimaad sanayn ama badqab ahayn waxayna marka horeba halis ugu jiraan xanuunada kale chronic loo yaqaan xanuunaha markaas lala noolaado ama ciitaba ayaa la yiri inay helaan oo haystaan oo ku dhaco baalay taasina waxay sahashaa in difaaciyadoodu ay burburaan waxayna taasi sahashaa in saf markan xanuunka ah ama dad markan xanuunka ah ee caalamiga ah uu dhibaato xoogan u geystay ragga badankoodu waxay qabaan ayaa la yiri dhiikar waxay qabaan wadna xanuun waxay qabaan markaasi sambabbo oo xanuun ka haysto iyo sidoo kale mararka qaarkood in ay u nool yihiin ayaa la yiri si aan badqab ahayn taasina ay keento
in ay dhimashada uga dhawaadaan marka xanuunada noocaas oo kale ay dhacaan. Hay'adda caafimaadka adduunka iyaduna sidoo kale waxay sheegtay in marka la eego bulshada dadka humanka ama bilaadanka ah ee alcoholka waxa loo yaqaan qamrada iyo waxa la yiri tubaakada ama wax kasta laga sameeyo dabcan sigaarka iyo waxa la qiiqayo iyo bahasha afka la gashadaba ay u badan yihiin dadka isticmaalaya ragga, taasina ay sahasho in ay geeridu ayaga ku badato oo birtu ayaga ay ku badato. Waxyaalaha kale ee la ogaaday ee daraasadda lagu ogaaday waxa la yiri xagga nadaafadda dumarka iyo ragga, dumarka aad ugu fiican baa nadaafadda. Markay noqoto ayaa la yiri in gacmaha lagu dhaqdo saamun, boqolkiiba waxa la yiri ku dhawaad 70% dumarku waxay sameeyaan nadaafad aad iyo aad u fiican, gacmahooda ayay dhaqdaan, waana dad inta badan waxa la yiri nadaafadda kaga fiican ragga. Waxaa la soo ogaaday daraasad lagu ogaaday in marka musqulaha la isticmaalayo raggu ay boqolkiiba in ku dhow 65% aysan gacmahooda dhaqin oo markay musqusha isticmaalaan iska soo baxaan kadibna suuqa galaan, halka dumarkuna ay taa ka taxadaraan baa la yiri oo ay sameeyaan markaasi inay gacmahooda dhaqaan waliba ay saamuun isticmaalaan. 2019kii waxaa la yiri daraasad uu soo saaray maxadka daraasadka cilmi baarista ee magaalada Washington ee dhinaca caafimaadka waxa uu ku ogaaday in 31% dadka ugu badan ee markaasi xanuunku uu u soo rito nadaafad dartood ay tahay baa la yiri ragga. Qof nadaafad xanuunada nadaafad darrada laga qaado ay ragga keento ayaa sidoo kale waxaa la yiri raggu waxyaalaha kale ay sameeyaan way adeegsadaan baa la yiri marka xanuunku uu soo rito ma raadiyaan gargaar caafimaad, halka dumarku ay markiiba aadaan cusbitaal iyo meel caafimaad oo naftooda ay la tacaalaan. Raggu waxa aysan haba yaraatee waxba taxadar ka soo qaadin ama aysan haba yaraatee waxba aysan ka soo qaadin xaaladooda caafimaad waxayna iska dhiga maraan iyagoo xanuunsanaya iyaga oo marka isku guda dhacaan uun hambabare, taasna waxay keentaa in hadhowto waxba laga qaba diido ayaa la yiri. Arrintaas kaleese ee dhinaca cilmiga ku salaysan waxaa la yiri baa hab dhismeedka difaacyada jirka ee labada qolo iyadoo rag iyo dumar kala yahay ayaa hab dhismeedka iyo qaabka ee buu asteeyay ay kala duwan yihiin gabi ahaanteed. Waxaana la yiri marka u horeysaba waxaa la yiri firfircoon oo aad iyo aad heegan mar walba waa baa la yiri difaaca dumarka oo ka jawaab celin dhow ka ragga, isla markiiba wuxuu difaaca dumarku u weerar celis ku qaadaa marka ay xanuunno uusan garanaynin ama wax uusan garanayn jirka soo galaan, taasoo uu ku guuleysto inta badan in uu nadiifiyo jirka ka hor ayaa la yiri inta markaasi uusan baabi'in ama uusan unugyadaasi waxyeelayn. Laakiin dumarka noocaas laga hadlayaa dumarku yeesan isdhiganin waa dumarka marka hore caafimaadkooda ilaaliya, qudaarta cuna, nadaafadda aad iyo aad u ilaaliya, caafimaad qaba, socda weye maartay sameeya jimicsiga, haddaad tiraado dumar baan ahay oo okay baan ahay ma jirto. Waxaa marka waa digni caafimaad taa lafteedu arrin markaasi ma aha inaad saa u qaadato waayo, waa arrintu waa arrin caafimaad, waa arrin ay soo saareen maxad iyo daraasaad. Waxaa sidoo kale la yidhi waxyaalaha kale ee isbeddelka jirka hormoniska wax layaraha la yirahdo isbeddelka jirka ee ragga iyo dumarka u dhexeeya ayaa isaguna qayb ka qaata baa la yidhi ama horumarka jirka uu sameeyo, taasoo waxaa la yidhi dhinaca waxaa la yiri hormoniska dumarka ayaa waxa uu isaguna yahay ayaa la yiri mid uga fiican inuu u adkaysto xanuunada fayraska ka ragga maadaama isagu isbeddelkiisa uu ka badan yahay ka ragga ayaa la yiri. Waxaana la yiri fayrasyo badan ama faafayaal badan oo ka mid yahay SARS iyo kuwo kale ayaa hore loogu ogaaday in dumarku aysan u nuglayn sida ragga ayaa la yiri xanuunka. Ugu dambeyntii daraasaddu waxa ay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa in raggu ay sameeyaan nadaafadda kor u qaada, waa ta koobaada in ay qaataan qudaarta iyo waxyaalaha la midka ah, iyo sidoo kale in ay yareeyaan cabitaanka iyo dhuuqitaanka khamrada iyo weliba waxa la yiri sigaarka la dhuuqo ama la qaaciyo. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee aagga dhibaatada badan iyo khatarta weyn ee ka taagan tahay dunida ee loo yaqaan aagga qafilan iyo aagga sida weyn loo ilaaliyo ee loo yaqaan life of control ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay dhexmaray urur markaasi u dhaqdhaqaaqa xoreynta Kashmir iyo ciidanka Hindiya halkaas fadhiya. Afayaan u hadlay ciidanka dalkaas Hindiya Colonel Rajesh Kalia ayaa waxa uu sheegay in weerar culus ay soo qaadeen Maleeshiyaad uu ka dhacay 3 garjeho oo ka tirsan aagagga sida weyn loo ilaaliyo line of control, kadib markii ay ogolaadeen ciidanka Pakistan in ay taaban geliyaan weeraro ay u adeegsanayaan kooxda halkaas ka dagaalamaysa, iyadoo ay sheegeen in halkaas ku dileen 9 ka mid ah Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Waa sida uu sheegay Colonel Kalia. Mr. Kalia waxa uu sheegay in dhankooda laga dilay hal askari lagana dhaawacay 5 kale, isagoo sheegay in weerarku ka dhacay 3 aag oo kala duwan oo ku tilmaamay inay ka mid yihiin aagga ay maamusho, ayuu yidhi dowladda dalkaasi Hindiya ee dagaalka culus uu dhowrka jeer ku dhexmaray dalka Pakistan. Ciidanka dalka Pakistan ee militariga ee Holland ayuu ku eedeeyay in ay soo abaabulayaan
weerro fool xun oo isku xidhan oo ka dhanahay UN farisamada ciidanka Hindiya labada dal ayaa isku sigtay horantii sanadkan ayaga oo ay dagaal culus ku dhaxmari gaaray iskasta ma noqotee dawladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto iska caabin weerar kasta oo kooxda iska yimaado tan iyo sanadkii 1989kii waxa halkaas ka dagaalamayay jabhad loo yaqaan jabhada xoreynta Kashmir kuwaas oo ayagu doonaya in ay Kashmir dalka dhigaan gaar ama ay ku daraan dalka Pakistan ayagu sheegaya in aysan Hindiya ka mid ahayn gobolka ayaa dhacdooyin iyo meesha indhaha meesha caalamka la soo jiitay kadib markii la qafilay sanadkii hore kolkaas oo markaas loo loo jeeday in cadaadis xoogan dadka la saaray reer Kashmir arawayn ayaa arintaas ka dhalatay Ukraine ayadana waxay la daalaa dhacaysay markana la tacaala saadibaate aad xoogan oo ka kacday kaynta loo yaqaan Chernobyl waa kayn uu ka qarxay markaas ku qarxday warshad nuclear sanadkii 1986 bishii April sanad bishan oo kale ayadoo haatan uu halkaas dabka halkaas ka kacay ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu khatar aad u weyn ku hayo ayaa la yiri Europe qaybteeda bari oo dhan iyo waliba dalalka bartamaha yalla afayaan u hadlay la dagaalanka waaxda dabka ee dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dabku u muuqdo mid aan la xayiri karin diyaarada markaas waaweyn ayaa ka qayb qaadanaya deminta dabka ka kacay kaynta loo yaqaan Chernobyl waxa markaas waxa weeye waa aag 30 km oo isku wareega oo gabiigsaba laga mamnuucay dadku inay ku noolaadaan ama u dhawaadaan kadib markii halkaas ay warshad nuclear ay ku qarxday oo dab qabsaday sanadkii 1986 kolkaana ay saameysay Yurub oo dhan oo ay wasakhaysay taasina ay keentay in dad badan ay bakoodaan oo ay qaadaan waxyaalaha loo yaqaan radioactive ka xamarada ka dhasha iyadoo la sheegay in dadka qaarkood ay korcun iyo waxyaalaha kale ka qaadeen balse dawladda dalka Ukraine ayaa diiday inay xidho ugu dambeyntii sanadkii 2000 oo 20 sano ka hor ogolaatay inay xidho oo ay halkaas albaabada isku dhufato wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ay cabsi xoogan ay dunida soo foosaartay gaar ahaan reer Yurub haday noqoto dabka aafooyinka dhinaca dabiiciga kacaya ayaa u badan kuwa marka soo noqnoqonaya Yemenna waxa ay dhinacyada ka dagaalamaya isku eedeenayaan ama midig ka taagan yahay cid qarxisay ceel kamida ceelasha kaliya ee kooban ee ilaha dhaqaale oo ah dalkaasi ee ku yaala degmada Marib sida ay sheegayaan dhinacyada ayaa isku eedeenaya midba midka kale ku eedeenaya in ayagu ka dambeeyeen weerar lagu qaaday tuunbooyinka shidaalka ee xayiran ee Saudi-gu horay u cunaqabteenta u saaray kooxda xutiyiinta ee Iran ee dabada ka riixdo ayaa waxay ku eedeeyeen dawladda taagta daran ee dalkaasi Yemen qaybtiisa konfereed ee ka dagaalamaysa in ayagu ka dambeeyeen qarxinta iyo waliba burburinta goobo dhuuma ah oo saliidda horey loogu qaadi jiray deegaanka Marib wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in ay dhibaatada sidoo kale ay dawladda ay ku eedeenayso iyaguna kooxdan oo ay sheegeen inay yihiin koox markaas qariiban waxaa la sheegay in ceel kale yado Kofol la weeraray dhammaan tuunbooyinkiisa qaarkoodna la burburiyay si kastaba ha noqoto dawladda dalkaasi Yemen ayaa waxay sheegtay in kooxdan ay tahay koox macaangegin oo iyagu yihiin kuwa mas'uuliyadda qaadaya laakiin kooxda ayaa iyaguna sheegaya in daba dhilifyo u shaqeynaya dalasha sheeye ee arintaas ka dambeeya qodobka ugu dambeeyana ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo isbitaalka loola cararay xalay ayaa la sheegaya in xaaladiisu aysan ahayn mid markaas la saadaali karo iyadoo la sheegayo in la diyaarinayo cidii markaas qabalahay jagada xogyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain Dominican Raab ayaa loo diyaarinaya inuu noqdo ayaa la leeyahay qofkaasi ku siismaha noqonaya xilka ra'iisul wasaaranimada tan iyo inta xaaladiisu idhin cun u dhacayso Mr Johnson Boris Johnson ayaa la sheegay in xanuunka iyo calaamadihiisa iyo wadiyadiyo dhahraatiyada ama haraatiyaha uu keeno iyo dhibaatooyinka kale uu keeno ay ka soo ifbaxeen aadna ugu soo bateen taasoo dadajisay ayaa la leeyahay cusbaanka loola caro dhakhtarkiisa ayaa ku taliyay ra'iisul wasaaraha in la kaxeeyo caawa lana geeyo cusbitaal la dhigo si markaasi loogu sameeyo baaritaano dheeraada loona hubiyo in xanuunadan ay yihiin ama calaamadahan ay yihiin kuwo markaasi xanuun kale ay ugu soo dhex gambadeen waa 15 jir isla markaana 27kii bishii hore ee Maars ayaa lagu dhawaaqay in xanuunkaasi uu haleelay haatan 10 maalmood ayuu xanuunka haystaa oo xanuunku ku jiraa jirkiisa waxaana sheegay in calaamaduhu ay ku soo bateen sidoo kale laga yaabo in xanuunada qaarkood u hoosgeliya ra'iisul wasaaraha war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa sidoo kale lagu sheegay in laga fikirayo xaaladda ra'iisul wasaaraha taasina ay keenayso in kor loo qaado ayaa la yiri ka warhaynta ra'iisul wasaaraha ayaa waxa laga soo wariyay inuu u mahadceliyay hay'adda National Health Service deerado ama hay'adda adeegga caafimaadka dalka Britain taasoo uu ku tilmaamay dadkooda iyo waliba shaqaalahoodu inay hayaan wuxuu ku safeeyay shaqo la yaab leh oo nafoornimo ah wuxuuna sheegay in ay qaranka oo dhan laga badbaadiyo maalmo adag oo soo foosaaray intaan ku joojiyo tan iyo intaan sarkay doono maanal